وفد بلادون هو قامين اي مشرحة جيغد مدحوين ان ميحيز بيغا معارض كاي ودني مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اسلام مركاسن اي كمي دهايين مسوليين هير قرانو كترسن حيز بيغا سي ودني اي وحاسي بلادون لوغو سودا ويي مغالا دو او دوين اي حارون تقبل كداد مرادا مسوليين تاني حيز بيغا معارض كاي ودني كسعوتا اي وحاسي بلادون وسودا ويي كومانان كمي ده تاغير ياش حيز بيغا ودني وكل اي هاي مغالا دو او دوين اي حارون تقبل كداد مراد كواسو مسوليين تاسي حيز بيغا ودني اسو غاري قبل كاني داد مراد كغور تغي دولاد ka magaalada Oodweyne waxaan shacabiga inay ruuxiyeen calanka xisbiga wadaniga sidoo kale to calanka qaranka Soomaaliland musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa dadweynaha kala duwanaay halkaas ku soo dhaweeyay waxa uu la dhex qaaday salaan ugu horeyntii buu halkaas ka hadlay masuuliyiin ka tirsan xisbiga wadaniga gobolka Daadmareed iyo sidoo kale to masuuliyiin kale mudane gudoomiye waxaan kugu soo dhaweeynaa adigii waqtigaaga ballaarana oo gaaminaysa gobolka Daadmareed ku gaar ahaan degmada Oodweyne كل صوت ووبان كله نجامة فوراً يا قلبي فيو. أقام هاي أنا كنت شيف على قلبي. قبل كذاب مدرد وحن لا يا حسب قال ما حسب دكوسة. قرادي قبل قابا دم ودابا مخرب كان تي وحن لا كي دكوسة ماها. تقولين ها قبل كذاب مدردنا وحن لا سنا أمان توش رحنتين. إيه أوصل ورتين. ما أنت عضين سيال لين جواين. waxaa kala raacinaya waa qiiq laba dul fadhiisto la isku absaami maayo waa horta markii hore kaadka loo qaata kaadku laha noqdo ka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciirro codka ku siinaysan oo aan dhukus lahayn oo xamasho lahayn oo mataan baa kulmiyeystan isla taagay lahayn oo u cudbuu tagay lahayn hunnu hunnu way ka baxaysaa gurigiisa iyo daartiisa maanta waa la tartamayaa kaad baa loo baahan yahay cod baa loo baahan yahay waxaynu Cabdiraxmaan ugu heelinaynaa ya xisbiga wadani waa farteena waa kaadkaynu qaadano xisbiga wadani qabyaalada ma yaqaano qolana maaha sidaasad geesiyada u tihiin ee aad mar walba haliyeeyada u tihiin ee aad libaaxyada u tihiin Soomaaliland waa inaan codkana u heshaan waa inaynu kaadka qaadano muhiimadaan u soconay maanta waa inaan kaadka qaadano waxaynu ku taageeri karaa oo madaxnimadiisaasi aynu ku taageeri karaa marka horeysa inoo horta kaadka qaadana gabagabadii waxa halkaas ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxaanu shacabkii kala duwanaay halkaas soo dhaweynta meeqaam kale ku qaabilay uga mahad celiyay sida milgaha iyo maamuus kale ay u soo dhaweeyeen wafdidani ka socota xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona musharaxu shacabka kala duwan ee gobolka Daadmareed ku booriyay inay qaataan kaadka cod bixiyaha muwaadinka oo si toos ah uga socota gobolkaasi Oodweyne noloshaydu kamid yahay taariikh badan baan halkan ku soo maray aroo yar yana weynba oo magaaladaydii oo meeshii aan quraanka ka bilaabay oo meel aan ka shaqeeyo macallinka noqday noloshayda in badanna halkan baan ku qaatay waxaan uga mahadnaqayaa shacabiga gobolka Daadmareed gaar ahaan degmada Oodweyne annagoo goor gaaban u nimay oo hore ugu soo sheegin maanta kowdii mar loo go'aansanay inaanu dhibaato Oodweyne haddana waxaan arkaysaa sida shacabigu u soo baxay waxaan malaynayaa haddana laba cisho ka hor idin soo sheegi lahayn si kale ay weliba noqon lahayd aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta olole umeenaa socon waxaan u soconnay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta muwaadiniinta reer Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin sida dastuurku sheegayo in la doorto iyaga ama inay iyagu wax doortaan xuquuqda waxay ku helayaan marka ay qaataan kaarka codbixinta marka muwaadin kasta oo reer Oodweyne oo reer Daadmareed oo reer Tagdheer waxaan soo jeedinayaa inaanu fursadda iska dayicin ee uu qaato kaarka codbixinta maanta waxa wax lagu bedelayaa ee waxaa lagu keenayaa xukuumadda maanta joogta haddii la doonayo in la bedelo kaarkaasa ku bedelaysaan haddaa rabtaan inaad cusub keentaan kaasa ku keenaysaan marka awooddiidii kaale maanta shacabka Soomaaliland awooddii maanta waa loo soo celiyey shacabka Soomaaliland waxa la leeyahay awooddaas كفير صدا هذا يعنى هاسك خسارينينا سومالي لا الشعب يجيدو مكان رأيقني بغول كيما سديتن سبدل بيروان
اسبدل كي ما أنت والشعب يسكوف عسني هاي إيه وضني كيني كرو يسكو سود حرية سود وينتني بلارن يلقو ماموس يوفت دني حس بيجا معارض كاي وضني أيها هيد مت بلارن وخالد بكيله فغنا رجع حرتها يستار أذويني.